حبول لغا اوغاده يهو انتا مغالا دالاسعان ووضا ايا شيغا اياه ان انا يسي ديريري كارين ان تاسي كبادن او وقتiga كان سببتا اي نباد دا او دورين ايان اي تهاي صد دي حالادود او لسو درسي كواسي او اي سي عدو اوغاده ان قول درو ايا چابين اي كلا كل ميان سومالي لانا اي كاگا غعاز رين ايسو محاي نوكو اوغان كارنا سفر كا غراده ده اي عمان ايا سببها او سلكا كوهايو waxaa jiray ergooyin isdaba joog ah oo ay soo dirayaan garaadadu kuwaasi oo beelaha habar jecelo nabad ka mar dhaaminaya warbixintaynna ayaynu daboolka kaga rogeynaa xaqiiqooyin cusub oo laga helay huwanta magaalada Las Anod maalintii maalintii ay ka dambeysay xaaladda ayaa ku sii adkaanaysay xulufada bariga Sool waxana ay wajahayeen duruufo adag oo ay keentay diriirta ay muddo sanadka ah kula jireen Soomaaliland ee ka folka ah iyagoo ku guuleystay inay la wareegaan labada degmo ee Taleex iyo Las Anod ayaa waxa ay markan u xusul duubayeen inay sii kororsadaan deegaamada kuwaasi oo doonayay inay Soomaaliya kula biiraan laba gobol oo bariga Soomaaliland hase yeeshee markan waxa uu run sheegay caqabado dhowr ah oo ay koob ka tahay dhaqaale xumo soo wajahday iyo baabuurta oo aan haysan wax shidaal oo ay ku dhaqaaqaan gaashan buurtii hil hartii qurbo jooga ahaa oo ka daalay inay bixiyaan dhaqaalaha iyo hagbadihii oo dhamaaday xulfada bariga Sool markan loo sheegay inay gaareen meeshii ay doonayeen istibiraan intaasii kadibna tani waa caqabada koobaad ee waqtigan haadirka ah wadna qabadka ku ah huwanta magaalada Las Anod oo aanay ka sii diriri karin waqtigan haadirka ana ay qorsheynayaan inay nabad la qaataan deegaanka ay wadwadaagtay yihiin ee habar jecelo iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliland waxaana ay ka mid tahay siyaasadooda qarsoon ee ilaa iyo hadda aan cidina ogeyn in ay bedbedelaan wajiyada iyadoo sidaa tahay ergooyinka ay soo dirayaan iyo qorshaha nabadda ayaa markan ka ah naf maadaama oo ay ogaadeen in caqabad weyni ay dul saaran tahay taasi oo lagaga guuleysanayo haddii ay isku sii adkeeyaan ujeedkooduna waa inaanay xariga isku geejinaysnabaan maadaama oo ay libin ka hayaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland si lama filaanana ula kulmeen shan iyo labaatankii bishii sideedaad ee labaatan iyo saddex laba muran iyo kala aragti duwanaan xooggan oo haraysay ayaa ka dhex xulaaqaysay muddooyinkii ugu dambeysay waxaana ay u arkaan halgankii muddada sanadka ahaa ay ku wada jireen in deegaan gaari uu mirihiisa guranayo taasi oo uu garaad jaamac garaad cali si weyn dibadda u keenay khudbad uu ka jeedinayay soo dhoweyn loogu sameeyey waddanka cumaan oo iyaduna qayb ka ah warbixinteennan sababta ay garaadadu u tageen waxaana si weyn farta loogu mudayaa deegaanka jaamac siyaad oo isku koobay degmada Las Anod ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale xilalkii ugu muhiimsanaa ee deegaankaasi laga qaban lahaa waxaa si dhinaca kale ka soo jeeda Cabdiraxaaq Khaliif Axmed oo doonaya degmadaasi inay si rasmi ah ugu biirto maamul goboleedka Puntland isna uu noqdo madaxweyne ku xigeenka doorashada dhawaan fooda inagu soo haysa oo ay qayb ka ahayd heshiisyadii uu kaga tagay gudoomiyihii golaha wakiilada ee Soomaaliland damacyadaasi kala duwan ee ku hirdamaya ayaa caqabad ku ah diriirtooda iyo halganka ay kula jiraan Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ay si cad u ogaadeen intaasi ka badan in aanay sii wadi karin oo ay kala kulmayaan fashil xaqiiqo kale oo ay garaadadu ogaadeen ayaa ah caqabada saddexaad waana in aanay wax soo saar lahayn magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool sidoo kalena gooni isu taagi karin oo ay u baahan tahay deked ay wax kala soo degaan iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale si weyn waxay ugu xusul duubayaan beesha ah bariga burco galbeedka gobolka Sanaag iyo qaybo kale oo Soomaaliland degtay inay heshiis la galaan taasi oo ay ku qanciyaan inay la dhistaan maamulka madax bannaan Soomaaliland oo Soomaaliya hoostaga qorshahaasi oo ay siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kale dabada ka riixayaan ayaana waqtigan ay rajo weyn ka qabaan inuu suurto galo waana sababta ay wax kasta ugu sameynayaan in deegaanka ay ood wadaagta yihiin waqtigan xaadirka ana isgacan geliyeen nabadgelyo lagu dhameeyo arintooda maadaama ay baahi weyn u qabaan in diriirta deegaameysani ay dhammaato sidoo oo kalena aanay awoodi karin sanadkaasi wax ka badan inay la sii diriiraan Soomaaliland iyo beelaha ay ood wadaagta yihiin sirahan ay warbaahinta xuquuqaha luwanta ka heshay oo saddexdan caqabadood ay caddayn u yihiin ayaa garaadadu waqtigan xaadirka ah waxa ay u baahay si tageen waddanka cumaan oo ay doonayaan inay ka soo ururiyaan dhaqaale ay ku dibiraan ciidamada ay gacanta ku hayaan si ay in muddo oo kale u sii tamarin karaan waxana ay rajo weyn ka qabaan inay heshiisyo cusub heli doonaan oo siyaasadeed hase yeeshee maamul ka dhisan laba degmo oo keliya oo aan wax soo saar iyo dhaqaale haysan ayaa si cad ay u ogyihiin inaanu sii jiri karin dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna kaga baxday heshiisyadii maadaama oo ay weerar qaawan ku qaadeen deegaamadii ay wadwadaagta ahaayeen
عقبادها ايه عوليسيه دا صوفولي ايه كتمرين لايهين هو انت مقالة دا لاسعانو دا ايه انا احكو اسكا صو دبادا ايه وحنا اي وقت كان تاقي يتمر باوحي اي هيا نسوقو قيني ايه ديگان كا ايه ودوداك تايهين ان هشيس ايه نباد قليو او دحمرو ايه سيدا او كالي عيدا مادا تيرادا ياري ايه حيستان ايه سيه ارور سنان كران ما داما او دقالي حمباني ايه سووة جهدي.